بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ولا قيارتي أصحابتي أن جعلهاي جنال كيغان واني وعيقلين كحيران ولا ليال سودواد إن شاء الرحمن دمان ولا يوصو بيرن وسودوين ياسدو كلو حان ليها سودوادا أقعم فرنكو سودوادا أكون سودوادا جنال كينا واني وعيقلين adiga hadana daawaneyn hadii ay ku tamarkii ugu horeysay oo channelkan daawatay oo aadna ku qanacdo waxyaabaha channelka soo gelino walaal waxaan ku leenahay hanaga ilaawina channelka subscribe noo dhahdid aad iyo aad noo mahadsantiin dhamaantiin insha Allah maanta waxaan rabaa inaan meeshan fariin yar uga gudbiyo ama ma aragtaa baraarujin yar insha Allah uga diro dhammaan walaalaha ma aragtaa waalidiinta ama maxay heetool in waalid noqdaan sugayo ama baba insha Allah maxay heetoole reer leh ma aragtaa rajeenay inuu Ilaahay ubad ku irsaaqo iyo kuwa ma aragtaa aan bareer lahayn ayaga laftirkooda xataa mustaqbalka Ilaahay idinkiisa rajeenay intay reer sameystaan hadana maxay heetoole Ilaahay ubad ku irsaaqo dhammaan dadkaas oo dhan ayaan rabaa maanta insha Allah inaan fariin u diro nafteedana kama marno baraarujinta aniga laftirkeyga waa ku jira dhammaanteena u baahan marka insha Allah baraarujintaas waxay ku saabsan tahay waa laba arrimood oo dadka inta badan ay iska saashadaan ama iska dhaliishadaan ama ma aragtaa aysan ihtimaam badan siinin laakiin waxa waay labadaas arrimood aad bay muhiim u yihiin hadii ma aragtaa ilmaha yaraantooda labadaas arrin lagu bilaabi waayeen hadhow weynaantooda waxa waay lagu ma karayo labadaas arrin hadii aan yaraanta lagu barin hadhowna eed ma aragtaa inta badan waalidadana waxaan saarnaa ubadki laakiin uma aragna ina eed anaga leenahay xaqiiqadaas waxay tahay anaga eed iska leh labada arrin marka waxay tahay waa xijaabkii salaad oo ilmaha yaraanta lagu amro iyo xijaabka gabdhaha yarka maxay tole xilli hore markay saanta qaadaanba ma aragtaa lagu bilaabo labadaas arrin dadku inta badan uma arkaan laba arrin oo ma aragtaa muhiim ah waqaasatan ubadku markay yareer yihiin waa sidoo Nabi Maxamed noo sheegay sallallahu alayhi wasallam markaan salaada ku bilaabo salaada 7 sano markay jiraan aan dhahay ilmaha maxay tool u Nabi sallallahu alayhi wasallam awlaadina ku amra wax xadiis caana wad garanaysan 10 jirna ku garaaca 10 jirna guriga ka eriya marka markuu Nabi sallallahu alayhi wasallam 7 sano ilmaha salaada lagu amro anaga dadka qaar waxa laga yaabaa ilmaha yarka ay 7 sano jiro salaad in lagu amray iska daayay inaan qaarkeen ma dhahay dadkoo dhan dad badan ay jiro aad u wanaagsan laakiin waxaan ka hadlayaa inteen ma aragtaa aan maxay heetoole dhankaas ku fiicneen yaan qalad liiga fahmin dhammaan dadkina isku qabta maahan marka qaarkeen waxa laga yaabaa ilmaha 7 jirka ah inay u arkaan ilmo yar oo aan waxba kala garanaynin iska daa inay salaad amraan waxa laga yaabaa waxyaabaha qaar ma aragtaa xataa inaan laga celinin hadaan nahay bulshada Soomaaliyeed arintaasiiti waan aragnaa dad badan oo saas ula dhaqmo ubadkooda ilmaha 7 sano jiro maxay toole aanan salaad ku amrin waqaasatan meelahan la joogo dhulkii hooyo Soomaaliya waa laga yaabaa ma aragtaa in maxay toole arintaasiiti ay caado noqoto walow dadka dhan aysan ahayn laakiin laga yaabay dad badan inay arintaas sameeyaan xataa waxa dhici karta dhulkeena Soomaaliya markaan joognay ilmaha ayagoo 7 sano ka yar ayaa waxa dhici jirtay maxay toole inay waalidkood salaada la tukadaan ayaga iska jeclaaba fidro ku abuuran laakiin hadda sabankan aan joogno iyo waliba qaasatan meelahan qurbaha ay dadku soo qaxeen waxaan ku dhahay ilmaha yarka inay qaarkood iska adagtay inay masaajid arkaan ama abood u raacaan ama ehelkooda cid kamid ay u raacaan ama maxay toole ayba arkaanba maxay toole dad meel ku tukanayo tiro badan iyo waxaasina arkin baa laga yaabaa waxa laga yaabaa hooyadood iyo aabahood bis aguru kula nool inay labadooda bis arkaan marka ilmihiisaas ahaa hadii ka waran aadan adigina maxay toole salaadii ku amreenin oo aadan u sheegeenin oo aadan la daba taagnin walibana aysan ma aragtan kuleel fara badan aysan kugu haynin xaqiiqada waxay tahay arintaasiiti waxay noqonaysaa musiibaha dhow cunugi markuu weynaado ma aragtaa salaada ay waajib ku noqoto waxaad ka tagtay oo soo ihtimaam la'aan aad si ma aragtaa ku sameysay waxay tahay 5 sano oo loogu talagalay ugu yaraan adigu 5 sano adigu horta 3 sano ugu horeyso ilmaha ilaa 10 sano waa tuu Nabi sallallahu alayhi wasallam salaada hal ugu garaaco marka 3 sano waxa loogu talagalay waxay tahay ilmaha waa lagu amrayaa oo waa loo sheegayaa oo waa la barayaa oo ma aragtaa salaada qeybaheedii waxeedii dhan laga dhaadhicinayaa Soomaa sidoo kale maxay toole ilmi waxa maxay toole la barayaa kalinta taxiyaadkii quraankii ilmi la soo baray laftirkooda inta ay salaad ku tukanayaan suuratul faatiha iyo suurad kale la akhrinayo salaada inta ragca ay yihiin waxyaabahaas oo dhan adkaaraha salaadaha dhexdooda la akhrinayo dhamaantood waxa waay
waxay ka rabaan ilmi inaad bartid marka 7 sano waxa loogu talagalay waxay tahay in ilmihi u noqoto ilaa 7 sano ilaa ma aragtaa 10 sano 3 sano waxa loogu talagalay ilmihi inay tababar u noqoto ee ma aragtaa salaadii ay ku tababartaan marka haddii aad adiga 7 sano ku amri weysid oo 3 sano ilmihi ma aragtaa meesha ka saartid haddana 5 sano kale ku xigtay haddana aad meesha ka saartid ugu yaraan 8 sano waxaad ma aragtaa aad ihmaalisay oo ilmihi aad salaadii u sheegi weysay ama aad ku garaaci weysay marka hadhow markuu cunuga 15 sano gaaro ama markuu qaan gaaro waxaad leedahay maxay toole salaad baa laga rabaa waajib bay kugu tahay tuko la tukan weys ilaahay uu ku cadaabaya saambu ilaahay kula dhaqmaya ilmihi ilaahay waxa waay cadaawad bad kala dhex dhigaysa adoo markii ma aragtaa hore aan soo marin sida loogu talagalo aadan soo barin marka ilmihi waxa dhaceys maxay toole inuu diinta qalad ka fahmo inuu ka cararo waxa dhan inuu dhibsada dhaceyso laakiin hada ilmi 8 sano maxay toole tababarka loogu talagalay asuusiisid 3 sano ugu horeyso 5 sano kale ku xigtana aad ku garaacdid waxa waay garaac markii lagu leeyahay dee horta ognahay meelahan la joogo ilmaha lama garaaci karo laakiin dee usluub kale aan garaac ahayn oo ilmaha ma aragtaa loo dhaqmi karaa jiro maxay ilmaha waxyaabo ay jecel yihiin oo kala daa u diidid ayada laftirkeeda ayada garaac uga dhigan maanta aad ilmaha waxyaabo aad u xiiseeyaan jiro waxyaabaas kale u diidaysa haddii ilmihi ma aragtaa uu wixii salaadii uu sameeyo oo dhameystiro ma aragtaa uu ku dadaalay aragtidna waxa fiican in ma aragtaa abaal marnasiisid inaad ka farxisid in hadiyad u soo gudid markaas oo kale intoodna ilmihi ma aragtaa way jeclaanayaan wixii waliba aad uga dhigay waxaanay timir walba waxa fiican ilmaha waxa siinaysan uga dhigtid inuu ma aragtaa la raxmaanka ah ee u soo dhiibay oo ilaahay ma aragtaa xaqiisa uga timid ficlan wayba tahay ilaahay ba ma aragtaa aduusan ilaahay adigu wax ku siin adigu wax uma samaysan soomaa taas waa inaad uga dhaadhicsaa oo ayaga iyo ilmihi iyo ilaahay ma aragtaa xiriirka u dhaxeeya halkaas waa inaad kaga faa'iideysataa oo aad u tustaa ma aragtaa in ilaahay uu jecel yahay waxyaabahan oo dhan ma aragtaa uu isaga siiyay taasna halkaasna waxay ku noqonaysaa in dhanka aqoonta ma aragtaa uga faa'iideysatay oo ilmahaaga ilaahay aad isku xirtay marka taahij salaad waa taas yaa la ihtimaaminin yaa la ihmaalinin ihtimaam la siiyo 8 sano iyo waliba qaasatan marka ilmaha 7 sano jiraan aad loogu dadaalo waxa wata kaaga daran meelahan la joogo ilmi markay iskuulka aadan subaxdii waxa laga yaabaa subaxdii kaliya inaad haleeshid in markay isoo kacaan in salaad subax tukadaan waxaad kaaga sii daran salaadaha waqtiyadoodii ma haleeleysid laakiin muhiimadu waxay tahay in maadaama hadda aysan salaad waajib ku ahayn inaad ma aragtaan u tustid in 5 waqti la tukado habeenkii maalintii habeenkii waa kula jooga laga yaabaa maqrib iyo cisho inuu haleelo laakiin salaad subax oo kale ma dhici kartaa markuu soo kaco inaad tukadahadid laakiin labada salaadoo kale waxa laga yaabaa in iskuulku maqan yahay markuu guriga imaado cunugi waa inaad dhahdaa maxay toole tuko salaadaas laga rabaa ilaa ilmaha yar yaa moogtahay anaga dadkeen waaweyn iskuuladii meelahaas aadna waxa waay waa ku tukan karnaa oo iskuulka waa ku tukan karnaa meelaan dhigi karnaa xataa ku tukanaa asiyo laakiin ilmaha yar yaa halkaas caqabada uga imaanaysa marka waxa fiican marka maxay toole inaa markii guriga imaadaan aad dhahdid tuko sidaas waa sida wanaagsan oo ilmahaagana ma aragtay birka maalin aydan isugu dhigtoon doon insha Allah hadii aad ma aragtay ilaahay dartiis ula jeedin ilaa raxmaanka waaba ma aragtay ku garab galaya insha Allah biidnillaahi albaari taas waa taas walaalahayow tan xijaabkan insha Allah waxaan rabaa inaan ka dhigo video kale videogan xiga insha Allah ka dhigi doona maxay ayada laftirkeeda waa mowduuc dhan oo maxay toole aan idin sii doono insha Allah waliba tips iyo ma aragtay waxyaabo dariiqooyin ma aragtay idin sahli karo insha Allah gabdhihiin yarka in xijaabka ay la qabsadaan hadhow markii weynaadaan oo aysan nicin waliba meelaha qurbaha aan joogno waxay dhulkeen inta badan gabdhaha yarka xijaabku way iska xijaabtaan intaas dad xijaaban arkaan laakiin meeshan way adagtahay marka insha Allah waxaan rabaa in aydan mowduuc dhan aan ka dhigo oo aan markale ka hadlo hadii kale videoga aad u dheeraanaya waan lagu caajisay dadku inta badan waxyaabaha dheer ma aragtaan inay degdegeystaan ma jeclo wax kooban adduunka maanta la iska jecel yahay degdeg ba iska jiro marka ilaa waqtiga noo barakeeyo warjeenaya khiyaar asxaabi ina videoga wax ka faa'iideen waxna kala dhaxbaxdeen ilmaha yarkaan waxa idin rajeynaa waxay tahay inaad ma aragtaan hooyo walba aabo walba qof walba murabbi ah oo ilmo barbaarinayo inuu arintaas ku dadaalo arintaas aad muhiim u tahay la dhayalsanin inaan la isdhihin ilmahan waa ilmo yar wax ma gaarin wali waaye sanado danba sameyn doontaa isdhihin kurbaha kugu haysa arintaas waa uu noqoto arinta kugu kurba badan inuu cunadiisa iyo ma aragtaa ay wax walba iyo dharkiisa iyo wax walba taas ka kurba badnaato maxay taas ayaa ka muhiimsan insha Allah aad iyo aad ugu mahadsantiin ma aragtaa
daawashada aad mar walba daawataan sida quruxda badan ay la socotaan waxaan idinkaga tagay insha Allah video wixii intaan ku kulmeyno salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh